munaasabadan oo aad mis weyn loo soo agaasimay loogana hadlayay ahamiyadda ay leedahay in ciidanka iyo shacabku iska kaashadaan sugista amaanka iyo horumarinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan hoolka midnimo waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo isugu jirta xildhibaano wasiiro maamulka gobolka maamulka degmada qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug saadiq sheekh yuusuf sheekh ibraahim ayaa u tacsiyey dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada muqdisho uguna baaqay in shacabka soomaaliyeed ay arrimaha noocan oo kale ay ka foojignaadaan wuxuu si gaara ula hadlay bulshada galmudug isagoo ka codsaday inay u dulqaataan xilliyada ciidamada howlgallada ammaanka ay ku xaqiijinayaan ay samaynayaan lagana shaqeeyo ciidanku sidii u gudan lahaayeen waajibka saaran oo ah ka hortegidda wax walba ammaanka qalqal geli karaya halkan waxaan tacsi uga dirahayaa dadka soomaaliyeed ee muqdisho lagu laayay ee cadowga islaamka ama cadowga caalamka la dhihi kara ay ku laayeen waxaan leenahay dadkii dhintay allaha u naxariisto ummadday ka geeriyoodeenna sabir iyo iimaan allaha ka siiyo iyo beddel khayr qaba kuwii dhaawacmayna allaha buskeeyo ayaan leenahay marar badan ayaa waxaa la yidhaahdaa baaritaankaana laku badiyey gaarigan meel codleena laku celiyey beesalkiibaa nala ka fiiqay wax loo baahan yahay weeyaan weliba inaan kordhinaan doonaynaa ee dantiina waya nagu garab siiyaan idilaan guddoomiyaha gobolka galgaduud axmed cali jimcaale ayaa bulshada reer galmudug ah isna u soo jeediyey inay hantidooda ku bixiyaan amniga si ay u helaan amni ay ku ganacsadaan haddii guryo qurxoon la dhiso ilaalinay rabaan iyo amni marka amnigii laftiisana waa in laga qayb qaato waa in layska xil saaro waa in la ogaadaa inaysan bilaash ku imaan karin nabaddu ilaahay oo bixiya iyo dadaalay u baahan tahay waxaad ogtihiin alxamdulilaah ilaahay baan u tiirinaynaa isagaa iska leh nicmadiisa laakiin haddana dheel maa ku imaanin arrintaani haddii marka iyada lafteeda aan gacanta midig lagu qaban ammaankii horumarkuna ma imaan karo wax walba waxaa hooyo u ah nabadgelyada marka waa inaan ogaano nabadgelyadii inaan ka wada shaqayno ciidamada amniga dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug ayaa had iyo jeer la howlgallo iyo baaritaanno ka sameeya ammaanka lagu xaqiijinayo deegaanada xorta ee maamulka uu ka arrimiyo iyadoo muddooyinka ugu dambeysa ay soconayeen tababaro kala duwan oo loo furayay qaar ka mid a ciidamada dowlad goboleedka galmudug si loo tayeeyo ayna u noqdaan ciidan guta waajibka ka saaran dadku inay nabad buuxda ku noolaadaan.